هلو عفمات كاو كشمان اول معذور يا جوجل قلدنا يفهم ولا صدري قفا اكتيدي تاغن هو مسك اقبل هذيل صدري مرك waxaa warbnaa ina ogaano jacaylkaaga ina daacad u tahay iyo in kale marka adiga wax isku sheegi kara ha ii sheeg waxa kula hadlay wasiirka cadaaladda social media ee dadka dulma ya qofyaani ma shaqo ku noqon maysan inuu shaqo kale raadsado ay raal noqo raal noqo halo waxaan ahay youtuber hadda taana inuu ku jacayl baa garabkayga joogta ay ka qabey macnaa magurigoodii qowayda xaafadeedii mi kalunta inta garabkayga magaciida ayaan kaaga fadhiya anu marka ma isbitaalka ku dhalataan ay ma soo yeedeen marka magaciida weydiinayso halo jacaylka magaciid noo sheegi kartaa yaa ku xil saaray shaqada jacayl milihid raani inaa qallayni halo aku soo wacni waad dareemi kartaa anaga lambarkaaga ma naqaano gabar ee ku jacayl baan la taagan walaalay shaqada adiga maxaa ku galiyo ku xil saaray badaas waxaan karanaa magaceeda inaa sheegtid ayda lamba hadda baabkeeda ka baxda ka waran waan aad waas ku qabsano halo horta aad u xidid ma leedahay mise xaas ma leedahay xaa ka qusay adiga tii ugu xididku ka dhaxeeyo barnaamij inay daacad u yihiin baan doonayaa koodi xaa ka qaldanniyo qofta magaceeda noo sheeg waa qaldantaa hore aniga mar dambe lambarkeeda ma soo wici kartid halo waxaan ahay youtuber hadda taana inuu ku jacayl baa garabkayga joogta waxaan kaa qabanay marka inta garab joogta magaciida ayaan kaaga fadhiya anu marka ma isbitaalka ku dhalataan ay ma soo yeedeen marka magaciida weydiinayso kulliyadda baabshaa ku magaca ayadu magaciida ma taqaana miya macnaha marka anu magaciida ugu sheegay malaha waxa tahay afar gabadh la taysaa inta profiyani mo talent ku noqon mayso shaqo kale baa soo talentigaaga leey mawniyo halo salaam alaykum wa alaykum assalaam caafimaad kaa ka shaman awl mucdur ay guugay qofa eegteedi taagan oo igu yiri in lambarkaas itijaabi waa jecelahay adigii kula joogtaa soomaan hadda waatana way ila taagan tahay be igu dhib taleefan ee waxa way lambarkaaga ayda oo soo siisay magacaaga ayda ay soo sheegtay anaa ma WSD u shaqaysaa markii magacayay lambarkayga qaybinayso he magacaydina ka inoo sheegtay kaarba waa anaa ayada miya magacayda qowaysay qaladna ay fahmin walaa soo diray qofa eegteedi taagan muxuu sheegaa haa ii sheeg qofyaani ma shaqo ku noqon maysan inuu shaqo kale raadsado ay raal noqo raal noqo shaqadan dadkan ayaa u diray ummadii dhan madax isku galsheen ridwaan awl la yaabana faray ka baxda baasho waaya taleefan la qaban qofna yaa la hadal waa qofyaani ma talenti ma ahane talentigiina la imaada muuqaalkan si sheer garay oo lay garay si u gaaro shacab badan daawada hadii aan lagu cusubtaan lagu soo biir hadii aan horan ula joogtana waa ku maasantaa daawashada muuqaaladeeda muqaalkan muqaal xigeenta aan ka gaari doono waa anigu wasiirka cadaaladda oo inala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.